waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay in maanta ay soo gaareen waftigii walaalaha Somaliland oo u waday magaalada Beledweyne oo dhibaatadu ka dhacday deeqada u waday inay soo gaareen magaalada Beledweyne ayaa Ilaahay mahadiisa. Waxaan leenahay aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waxaa timaadeen magaalada Beledweyne oo magaaladiinnii ah ku soo dhowaada. Waxa weeye iyadoo meel fog aad joogtaan oo aad ka aragteen shaashadaha dhibaatada walaalihiin ku dhacday ayaa deeq soo qaadeen waddankan oo fog oo aad ogtihiin inta masaafadu jirta aad ogtihiin ayay maanta waxay isku soo dareen maalkoodii iyo lafoodii isku soo dareen. waxaan leenahay ku soo dhowaada Ilaahay subxaana wa tacaala mahad ka gaarto. mahad weyn oo ballaaran ayaan idin haynaa, gaar ahaan reer Hiiraan ama Beledweyne abaal aan la gudi karin ayaan idin haynaa. deeqda aad wadaan oo wax dheef kale ku soo dhowaada waa wax dalkan wax badan u qabanaya. Alxamdulillaahi rabbil caalamiin inaanu nabad ku soo gaadhnay magaaladii Beledweyne oo qastayagu ahaa oo aanu u soconnay, una nimid inaanu soo gaarsiino deeqdii ay noo soo dhiibeen xukuumadda Somaliland oo uu hormuud u yahay madaxweyneheedu Muuse Biixi Cabdi iyo shacbigeedu guud ahaan, cid kasta oo ay ka kooban yihiin, hadday yihiin baacmushtar, hadday culimo yihiin, iyo hadday yihiin ciddii muxsiniinta ay masaajidada ka kacdayba. waxaan u sheegaynaa inaanu gaadhnay halkii aa wax noogu soo dhiibteen, nabad ku tagnay. odayaasheedii iyo guddideedii ka koobnayd culimo iyo baacmushtarna ayna soo dhoweeyeen. aanu soo gaadhnay maanta saacadda hadda aynu joogno, waxaanu rajaynaynaa inaanu iswareysan doonno, baahiyaha ay qabaanna ka wareysan doonno. intii aanu ka gaari karno magaalooyinkii dhibaatooyinku gaadheen iyo meeshii dhibtu gaadheen aanu ka soo war helno, dabeedna halkii ay ku habboon tahay aanu gaarsiino wixii aa noo soo dhiibteen oo ahaa $600,000 oo kaasha, intaasoo loogu talagalay inaanu gobolkan ay magaalo madaxdiisu tahay Beledweyne soo gaarsiino. ummadda reer Soomaaliland-na ay noogu soo dhiibtay. waxaanu Ilaahay ka baryaynaa, ma aha markii koowaad, Beledweyne waa markii labaad ee Soomaaliland soo gurmato oo ay deeq soo gaarsiiso gaara. waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa oo aanu ka baryaynaa inuu iyagana dhibaatada ka faydo oo aanu ku soo celcelin. annagana iyo ciddii wax soo dhiibtayna ajarka iyo xasanaadka miisaanka uu ugu daro Ilaahay. Beledweyne, haddana Soomaaliland maaragtay in badan baa loo soo gurmaday, gurmadkeedu ilaa 1977-kiiba ku sinaa. waxa weeye ducadii beriga hadraagu duceeyey ee maxagaranaysaaye Beledweyne ee ahayd maaragtay Beledweyne Allahado ka dhig beerta raaxada, iyo hableheedana u duceeyey ee magaranaysa wariyagan Ilaahay balaayada horumariyo. sidii baa magaranaysaaye aanu Ilaahay uga baryaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba inuu goob barwaaqa oo nabadgelyaha ka dhigo bilaayooyinka ama fatahaada wabiyada ee dhowr jeer kusoo jabeena Ilaahay subxaana wa tacaala ka weeciyo. halkan waxaa kaloo joogo aan ugu nimi jaaliyadii magaalada Somaliland oo halkan joogta, iyaguna si gaar ah noo soo dhaweeyey, iyagana waa u mahadnaqaynaa. idinkuna aad iyo aad ba u mahadsantihiin.